saddexda musharax ee maanta lahaa hadal jeedinta waxa ay kala ahaayeen musharax madaxweynaha koonfur galbeed aadan maxamed nuur aadan saransoor iyo musharax madaxweynaha koonfur galbeed Dr. Ibrahim Macalin Nuur iyo sidoo kale musharax madaxweynaha koonfur galbeed Xuseen Cismaan ayagoo soo bandhigay hadii ay ku guuleystaan xilka madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya waxyaabaha ay qaban doonaan ولا كبدل دون السياسة فردان لكلا دعما يدولة الفدرال ولا كبدل دون الديلا هي أو يسين إندورة تام ملاحوينا معمول كونفورت البلد يسين إندورة تام سادراتي ديبو هجيسين تاني ولا بتطلع ديبو هجيسين تقولي واه ديبو هجيسين تقرأ له بلا واه مقالو يكون ويلاي تاتين نسكتيه واه ديبو هجيسين توم يسين ملاحوينا إندورة تام ولا كبلا واه الديلا هي خوصة كبلا واه تولوي كبلا واه دموي كهكيه قبلا كهكيه خوصة كبلا واه لا كره ودان dadku walaalo oo isdedegan oo isgalan dib u heshiisiin rasmi ah baan ahayn anti dib u heshiisiin la suuq yeeler la iska faraw ahayn ya suubidoon hadii si madaxweynaha koonfur galbeed in doorata taas anta ku baa wali kale faday doora modo kunti aan ku guduuna musharaxiinta saaxiibada in aan koonfur galbeed adaalad jadwal erajay waan isin raadsan xildhibaaneen badanay قبل أن أدالم كجرت ما هو كن شريفة سن أدالم ما ولا سب دراسة أدالم كي ليسنسين تاع فوق جيت أدالم سوق بيوايتا أدالم سوق وايتا قالتين أدالم كجرت ما يت لكن مو ما سياسة ولا أنا يكلف في ما يبوها شنقضبو ولا أنا يكلف في شنقضبو وذوق كواد ما يبوها ولا أرجع نبت جليلان ومددر نهايست deegaanada reer koonfur galbeed nabadgelyada aan muddadan hadarti markuu nabadgelyadaas markuu aan nabaddu ma in kasay la mashiyeen kasay nabaddu guud iyo amniga yaan shal kasay amniga ma bo shakhsiga gaarka amni shii nabaddu guud haan marka nabadgelyadaas iyo amniga shakhsiga hay madillo waay ya maarneed iyo kalafti in aan hasjara أنا كلمة يعني وصوت يعني كرا استراتيجية لكن أقولاشة على كرا وباخدان في إباحة على ديسدون أدي لا يرال كنا أنا ودوين كان هر هما بعضهم تون وحبة أنا نافر سي ومدة هر كوفر كلبة وهلان جنا ستة وأتوقي markay ka soo qaadaan alaab muqdisho xiriira deegaanada aad matashaan iyo dhismaha xukuumadda iyo go'aanada siyaasadeed aan qaadi doono midda ugu dambaysa oo aan xooga saari doonana waxay noqonaysaa si heerkiin sharci dejinta sare ugu qaadi lahaa oo aan idin raadinayo badaan musharaxiinta maanta laga dhageystay ayaa ku soo beegmaya xilli madooyinkii la soo dhaafay ay ka soconayeen magaalada Baydhabo dibadbaxyo iyo isku horimaadyo u dhaxeeya ciidamo taabacsan musharax Sheekh Muqtaar Rabo Cali Abu Mansuur iyo kuwa dawladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo halka warbixintaasi kala socoteen waa Glare Media